Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala gedisan oo ka kala socday maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda, dhalinyarada iyo isboortiga iyo ganacsiga, sidoo kale madaxda ururada dhaqaatiirta, daneeyayaasha caafimaadka, rugta ganacsiga, shirkadda Hormuud iyo marti sharaf kale. Ayaa simaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cabdow ayaa sheegay in kulankan maamulka gobolka Banaadir uu qaban doono 3 biloodba mar, loogana hadli doono xaaladda caafimaad ee gobolka. Forumkan maanta oo lagu magac daray Mudish Health Forum, forumkan waxaa soo aasaasay oo iskale agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir, wuxuu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo forum oo 3 bilba mar la qabto oo looga doodi doono waxyaabaha challengeska oo markaas taagan oo ka taagan magaaladan sanadkan. Marka waxaan dooranay inaan uga hadalno Covid-ka iyo saameyntiisa iyo maxaa layiraahdaa oo ku yeeshtay bulshadan Soomaaliya, gaar ahaan bulshada magaalada ku nool. Laba banal aan dooranay inaan uga hadalno. Labada banal waxaan u kala dooranay faa'iidada ay u leedahay xaaliyan in looga hadlo. Mid waxaa waaye baahida loo qabo oxygen-ka iyo maxaa layiraahdaa COVID-19. Midka kaleeto oo baanalka kaleetana waxaa waaye socio-economic impact-iska oo yeeshta COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in barnaamijkan haddii uu qabsoomo wax badan ay iska bedeli doonaan dhinaca caafimaadka gobolka, ayna sii socon doonaan barnaamijyada noocani oo kale ah. Waa mid muhiimaddiisa leh, kuna soo beegmay xilli loo baahna. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo forumkaas Muqdisho Health Forum. Wax kasta oo aad u malayso muhiimaddiisa waa kasii muhiimad weyn. Waxyaabaha aan dareemayno waxaa ka mid ah xagga tayada dhakhaatiirta ka shaqeysa dalka, oo ay ku jiraan qaar badan oo ajaanib ah oo cid ka warqabtaa aqoontooda ayan jirin. Dawooyin sidoo kale aan kontrolayn. Marka waxaan aaminsanahay forumkan haddii uu shaqeeyo waxyaaba badan oo hadda naga dhiman inay buuxin doonaan. Shamis Cabdi Geeti, warbaahinta City, Muqdisho.